كل مراكسن داو ديال ميل والبو أجوكتان كسر دوادة برامج كاني حق إي حقيقو أدكاد داوتان SSTV إي جيجيجا كيبل قيبتان هادو ربي كار علي نقضة وحان كفلان غين دونا واركي اقودن بين شركة لو سمريب إي دولة قبلات كبوتلان و شروط أدك كحرتي إني كسو قيب قل كودا شركة لو سمريب قضبا داسي إي قضبا كلا أيام كفلان غين دونا برا السور دبو وحادينو غور بحسا واركي اقودن بين شركة لو سمريب iyo waxa ay yihiin shuruudaha ay ku xireen maamul goboleedka Puntland ka soo qayb galidooda shirka magaalada Luusamareeb maxamed aadan maasanta daawashana wa salaamayna taariikhdu waa 17ka bisha agoosta sanadka 2020 dabcan waan ognahay shacabka Soomaaliyeed aad bay ugu dhursugeen ishana way ku hayaan shirka Luusamareeb in uu qabsoomo maadaama madax farabad hadda ay ku sugan tahay in kasoo qaarna ay maqan yihiin markii hore waxa ku sugnaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo madaxweynayaasha heer shabeelle كونفر قلبيد يقل مدوك وطبعا يقا حوية مرتي لويا وحاشا لكو بيري قدوميه قبل كبنادر عمر المحمود عمر فلش ويسوه طبعا كقيب قلي عمر المحمود عمر فلش قدوميه قبل كبنادر احنا دوقة مقدشو موسن قيب كأهين شركي هورا قارهان كي لوسو مرياب لابو ويسوه تقايا مضحما بالقبل هديد ايو كوة فضل عالك لكن كان شالي بكو بيري حالا مركا وحادا عاي كولان ودحيي مدحوينها دولة فلك الصومالية محمد عبد الله فرماجو مدحونياش اسمه مولضة أما ما مولضة هير شبه إلا كونفرق البادي قلمدك يقدوميها قبل كبنادر طبعا مركا وحوها شنقيسود صدح مدحونيا ما مول قبلات قدوميها قبل كبنادر إيه مدحونيا محمد عبد الله فرماجو سقنا لنعا كلا كان فيلا الصومالية وربحنا كسر توحي كوشك تقنوها كلا إسحق وريسيا ولوغاها ديي حالات دا دور شوينك دالكا arimaha siyaasadda iyo sidoo kale amniga iyo sidoo kale tacsiil loo diray qarxishada ka dhacay hotelka elite ee magaalada Muqdisho dadkii ku dhintay iyo kuwi maratay ku dhaawacmay inta kadib shirkan horta madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo 15kii wuu tagay 15kan waxa ahayd maalinkii lagu talagalay inuu furmo waxa muuqata inuu furmi doono laakiin ilaa hadda Jubaland iyo Puntland baa waxa weeyaan kasoo qayb galin dina Jubaland ila hadda wax war aha oo rasmi aha oo ku aadan shirkaas inay ka qayb galayaan iyo inaysan ka qayb galinin ma jirto madama madaxweynuhu uu nareer ku sugan yahay hawl caafimaad uu joogay nanka Puntland madaxweynaha Puntland lafsakiisu safar uu ku maqlaa Djibouti shaqo kasoo laabtay markii uu kasoo laabtay garoonka waxa weeye warbaahinta ayuu la hadlay kadib markii madaxweynuhu hadlay waxa uu ka hadlay waxa kamid ahaa markan kaso tagno safarkiisa iyo arimaha Puntland shirka Luusamareeb iyo khubadii madaxweynaha madaxweynaha Puntland dabcan ma kaso tagno khubadiisaas iyo waxyaabo uga hadlay marka la Puntland xalay waxay soo saartay war saxaafadeed ama qoraal ay uga hadlayso arimaha shirka shirkaasi inay Puntland tagto waxay ku xirtay laba shuruudood labada shuruudood koo waxa weeye in waxa weeye la helo xukuumad iyo raisul wasaare hirgeliya ama dhaqan galiye waxyaabaha lagu heshiiyo shirka Luusamareeb saddex labo in beesha caalamka ay kasoo qayb gasho shirka madaxdana waxa weeye gaar ahaan madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo lagu cadaadiyo in waxa weeye dalkan ay doorasho ka qabsanto xilligeedina ay ku dhac labada arrimood baa ugu muhiimsanaa qodobada ay cuskatay Puntland ee ah shuruud ay ku xirtay ka qaybgalka shirka Luusamareeb madama maanta shirkii horena beesha caalamka maysan qayb ka ahayn oo door muhiima maysan ku lahayn laakiin fududeyn iyo dhanka dhaqaalaha bay ka taageerayaan shirkan hadda shirka hadda dhacayay maadaama uu shirka dambaysa ahaa oo lagu garfeynayay waxa weeye go'aan loo gaaray arrimaha doorashooyinka ee xilligay ku qabsamayaan beesha caalamka waxay gelisay dal aad u dheer oo in shirkan uu qabsamo xubnaha xarunta xalana fadhiya dabcan waxay aad isugu taxluujiyeen oo ay u xusul duubeen in waxa weeye dhammaanba ay madax isugu keenaan shirka Luusamareeb ka dhacay si uu qabsoomo marka madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo cadaadis baa saaraa oo dhanka beesha caalamka uga imanaya waana sababta keentay in isla maalinkii 15ka shirka uu furmi lahaa galabkeedii inuu tago magaalada Luusamareeb weli marka waxa muddaa labadan maamul ee Puntland iyo Jubaland iyagu inaysan weli aadin oo aysan tagin shirka Puntland dabcan iyada waxa weeye shuruud bay ku xirtay Puntland wax wada lagama hayo labadan maamul marka waxyaabaha ay cuskanayaan waxa ugu waaweyn in xukuumad la dhiso taas oo dhaqan gelin karta hirgelin karta kana shaqeyn karta waxa weeye waxyaabaha lagu heshiiyo labo in waxa weeye aan lagu kalsooneyn daacad ahaanshaha madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ee wax kasta meesha lagu heshiiyo
sidoo horeba isagu sheegay in baarlamaanka uu horkeeni doono marka waxaa jirta kalsooni darro baahsan oo madaxdan Soomaaliyeed dhex taala oo ku aadan in wixii meeshaas ka soo baxa maadaama dhanka federaalka culayska uu saaran yahay iyagana uu waajib ku saaran yahay in la hirgeliyo inaysan hirgelinayn oo madaxweynuhu wixii lagu wada hadlo uu baarlamaanka horkeeniyo baarlamaanku laba tallaamid uu qaadayo kow inuu aqbalo oo waxa wey la hirgeliyo iyo in uu diido uu dhaho lama hirgelinayn wax madaxweynuhuna dabcan sidoo kale aqalkii sare sida la sheegay uu meesha ka saaray oo aysan wax doora ku lahayn howlahan oo iyagu dabcan ay shaqo ahaan waajibaadkood uu yahay aqalka sare in ay matalaan maamul goboleedyada balse madaxweynuhu uu ka soo qaaday golaha aqalka golaha shacabka baarlamaanka ama aqalka hoose inay iyagu yihiin kuwa matalaya shacabka soomaaliyeed kuwa matalaya maamul goboleedyada kuwa uu ka go-o waxa weeye talado kuwa waxaa weeye iyaga ay ku dhisan tahay dowladnimada madaxweynuhu wuxuu yihi iyaga ayay waxa weeye dowladnimada ayay ku ka bilaabataa kuna dhammaataa hadalkii sida ka muuqatay khudbaddii koobnayd ee uu baarlamaanka maalintooda ka jeediyey marka shirkii weli waxa weeye waa halkiisii si rasmi muusan u furmin waxaa muuqata inuu furmi doono beesha caalamka cadaadis badan bay ku saaraysaa in madaxda kasoo wada qayb galaan gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland in lagu cadaadiyo inay shirka kasoo qayb galaan iyagana shuruudahan maarata adag bay meeshii la taagan yihiin oo ah in xukuumadda dhiso hirgelisa ama maarata ka shaqeysa sidii loo dhaqangelin lahaa waxyaabaha lagu heshiiyo oo madaxweynaha aan lagu aamini karin inaysan kalsooni ku qabin madaxweynaha inuu hirgeliyo wixii lagu heshiiyo in beesha caalamka sida Puntland iyada qodobada cuskata ka mid aha in shirka ay kasoo qayb gasho oo ay qayb ka noqdaan oo ay fududeeyaan oo lagu cadaadiyo madaxda gaar ahaan madaxda federaalka in ay aqbalaan oo la heshiiyo oo beesha caalamkana ay makhraati ka ahaato waxyaabaha lagu heshiiyo si dhowaan aysan u imaanin in heshiiska laga baxo oo wax loo wada dhan yahay oo la wada ogol yahay beesha caalamkana makhraati ka tahay madaama dhaqaale shirin ku bixinayso inuu ka soo baxo meesha waxaasna uu noqdo waxa waxa weeye dalka ka dhaqangalaya ee arrimaha doorashooyinka lagu qabanayo kuwaasoo waqtigooda ku dhacaya oo aysan jirin cid maarata markaas waxa weeye iyaga dhammaan dhowaan muran gadaal ka keeni karta marka aan fiirino sida beesha caalamka sidoo kaleete galmudug waxay aada ugu cadaadisay in shirkan uu qabsoomo oo ay marti geliso oo uusan dib u dhicin waana xaana dareemi kartaa in 15-kii bisha oo ahayd xilli loogu talagalay shirka in galmudug ay diyaar ahayd shirka inay marti geliso horena baqyo kala duwan ay uga soo baxayeen madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari ee qoorqoor madaxda qaar imaamul goboleedyadana ay tageen gaar ahaan kuwa iyaga maaratay aadka loogu tuhmayo in ay gacansaar la leeyihiin madaxda dowladda federaalka soomaaliya oo ah galmudug iyadoo martiba loo ahaa oo dabcan iyadaan marti gelinaysa sheekha laakiin waa dhuuso waxa weeye waa koonfur galbeed iyo hir shabeel oo madaxooda isla maalinka 15-kiiba ay tageen midna madaxweynaha uu ka horreeyey oo ahaa madaxweyne farmaajo uu ka horreeyey oo ahaa madaxweynaha koonfur galbeed midna uu ka dambeeyey waana hir shabeelle madaxweynaheeda axmed cabdi kaariye qoorqoor halkaasa marka kala taagan tahay beesha caalamka marka dadaal bay gelinaysaa inuu shirkan uu qabsoomo oo miridhar uu noqdo madaxaasna weli way ku sugan yihiin oo guddoomiyaha gobolka banaadir uu ka mid yahay labadan maamulba weli ka maqan Puntland shuruud bay ku xirtay Jubbaland weli maysan hadin laakiin qodobada ay qabsan karaan hadda Puntland bas ka muuqato shalayna aan warbaahinada qaar ku sheegnay waxa uu weeye in la sameeyo xukuumad iyo ra-iisul wasaare dhaqan gelisa waxyaabaha lagu heshiiyo oo madaxweynaha aan kalsooni lagu qabin daacadna uu ka ahayn hawshan sida ayagu ay sheegayaan ama ay ku waxa weeye ku andacoonayaan oo sida dee madaxweynaha halkiisaba ka muuqatay wax kastoo lagu heshiiyo madaxweynuhu uu baarlamaanka hor keenayo sida horeba u sheegay oo maalka ogtada waxyaabihii baarlamaanka uu ka hor sheegay waxaa ka mid ah waxyaabihii aan ku heshiinay sidan bay ahaayeen waxa weeye khudbaddii aan jeediyana nuxurkeedu waxa uu ahaa inaan waxa weeye idiin soo gudbiyo idinka in halkeeno wixii maaratay lagu heshiiyo haddana micnaheedu waxay aad uu sii afafanayay madaxweynuhu wixii lagu heshiiyo mar kale idinkaan idin horkeenaya si aad go-aan uga gaadhaan marka tan layskuma hadlayn kari leeyihin Puntland iyo Jubbaland madaxweynaha kalsooni boqolkiiba boqol laguma qabo layskumana hadlayn karo hawshana daacad kama ahna waxaa loo baahan yahay dad kale oo beesha caalamkaha oo la arka waxa la isku haya meesha oo korjoog ama korjoogto ka ahaada oo shirka kasoo qayb gala oo laysla arko waxyaabaha laysku hayo yaa caqabad ku ahaa shirkan iyo in uu wax mira dhalaha uu kasoo baxo yaa diidan oon daacad ka ahayn yaa waxa weeye fashilinaya marka waxay doonayaan in loo isla ogaado oo waxan maartay
midkale waxa muuqata day in badan oo iyaga kamid ah nolba inuu maartay wuxuuga maartay dano gooni ahaan oo meesha aysan ka marnayn oo dhamaantood aysan jirin soo kale wax maartay tanaasulaha oo la isu muujinayo oo ku aadan shirkan inuu mar dhal noqdo oo lagu ilaalinayo lagu ixtiraamayo xitaa bulshada Soomaaliyeed ee ka dhursugeysa maamulka galmudug iyo shacabkooda iyagu shirkan qabtay oo dadaal badan iyo kharash badan ku bixiyay oo iyaguna mar walba ku faraxsanaan lahaa shirkan inuu dhaq noqdo miradhal iyo inuu wax la taaban karo uu ka soo baxo kaas oo dalka ka hirgeli kara arrinta ugu muhiimsan ee ugu ballaaran ee la isku hayana waa arrinta doorashooyinka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu taagan yahay doorasho qof iyo cadalka inay ka dhacdo waxaan ognahay shalay muqdisho wixii ka dhacay muddooyinkii u dambeeyey magaalada muqdisho oo dhowr bilood lasoo dhaafay aada amnigeeda waxa weeye loo ammaanayay haddana muddooyinkii u dambeeyey waxaa moodaa in waxoogaa khalkhal amniya uu ka jiray waxaan daawaday muuqaal qof mayd ah oo muqdisho lagu dhexwado oo garabka lagu sido qofkaas waxaa loo diiday in gaari la saaro maadaama wadooyinku ay xirnaayeen waxaa la isweydiinayaa marka oo xitaa xildhibaanada qaar sida cabdiraxmaan odowaa oo kale uu soo dhigay in mayd garabka garbaha lagu sido muqdisho dhexdeeda oo gaari aan la saari karin wadooyinka xiran yihiin haddana gaari qarax sida uu muqdisho inta soo dhex maro uu hotel tago la isku qarxiyo waxyaabaha marka la isweydiinayo ayaa ka mid tahay haddana la leeyahay dalka doorasho qof fiicooda ayaa ka dhacaysa haddiiba muqdisho oo caasimada dalka ahayd ay saas taho gaari qarax sida hoteladii lagu qarxinayo oo lagu dhufanayo oo dadkii saa loonlaynayo oo caasimadii dowladdu ay fadhido ciidan faran badanna ay joogaan ah oo xaruntii sirdoonka xaruntii madaxweynaha xaruntii xukuumadda xaruntii labada aqal ee baarlamaanka waxa weeye meeshii aan dhahno gebi ahaanba dowladdu ay fadhiday ama ay ugu xooganayd ah muqdisho shacabka soomaaliyeed ee muqdisho ku dhaqana laga qaado waxa weeye canshuur aada u fara badan haddana amnigeeda saa yahay waxa la isweydiinaya marka meesha kaleeta ee uu ka dhici karo ama ay ka dhici karto doorasho qof fiicooda haddiiba muqdisho caasimadii dalka ah aysaan tahay oo waxa weeye ay qaraxyadan ka dhacayaan marka xaalku waa waxa weeye aad maxaad moodaa in tanaasulla uusan jirin nin walbana nooca iyo qaabka uu doonayo doorashada inay ku dhacdo xilliga ku dhacdo uu ku dhegan yahay waxaa la ogaan doonaa marka shirkan beesha caalamka awoodda ay leedahay ama awoodda soomaaliya gudaheeda ay ku leedahay waxaa lagu ogaan doonaa shirkan dhuusa mareeb saddex sidoo kaleta madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo beesha caalamka iskumaysan fiicnayn tan iyo markii ninkii haysoom la dhihi jiray ee ahaa u qaabilsanihii qaramada midoobay arrimaha soomaaliya laga eriyey dalka soomaaliya sida muuqata marka safiirka maraykanka soomaaliya u fadhiya donald yamamoto iyo james swan oo ah u qaabilsanaha qaramada midoobay arrimaha soomaaliya labadaasba aada waxa weye waa nimanka ugu awoodda culus marka la fiiriyo xubnaha beesha caalamka labadooda marka waxay aada isugu dayayaan in jubbaland iyo britain oo hadda weli ka biyadiidan shirka dhuusa mareeb ay ku qanciyaan in ay yimaadaan oo ay shirka ka qayb galaan si maaragtay dhammaan waxa weeye madaxda maamul goboleedyada kuwa federaalku ay meesha isugu wada tagaan qeybta ugu xooga badan hadda waa ay joogtaa waxaa ka maqan xisbiyadii mucaaradka oo kaleeta iyo madaxda maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland labada nin marka iyagoo maaratay labada dabcan midna waa qaramada midoobay midna waa maraykanka oo xubnaha beesha caalamka soomaaliya ugu awood badan waxaa ay ku cadaadinayaan oo ay ku tala jiraan in labadan maamul la keeno shirka dhuusa mareeb labada maamulla sida hadda puntland ka muuqata waxaa moodaa in ay doonayaan in beesha caalamka laftooda ay kasoo qeyb galaan shirka oo ay qeyb ka noqdaan oo la ogaado marka waxyaabaha laysku hayo iyo cidda maartay sax ahaa iyo aqlabiyaddu halkay tahay yaa madoorashadadba waxa weeye dadka waxa weeye madoorashadadbanba waxa weeye ah aqlabiyaddu marka la eego madaxa meesha isugu imaanaysa ee maamul goboleedyada federaalka ka tirsan mise waa doorasho qof iyo coda haddii xubnahan korjoogto ka noqdaan marka waxaa la ogaan doonaa halka codka aqlabiyadda uu yahay mid dadbanba mise waa mid qof iyo codaha marka xaalad halkaasi maraysa lama oga marka halku wax ku dhammaan doono shacabka soomaaliyeed aada bay isha ugu hayaan shirka dhuuso mareeb iyo waxyaabaha kasoo bixi kara weli shirka wuxuu u xaniban yahay madaxda maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland oo iyagu maqan ilaa hadda lama xaqiijin karo inay dee boqolkiiba boqol inay ka qayb geli doonaan in kale maadaama hadda puntland iyada ayba shuruud ay ku xirtay jubbalandna weli aysan iyadu ka hadlin oo madaxweynihii nairobi oo hawlo caafimaad uu joogo marka shirka halkaas u maraya waa tahay
مادام أي سنجرين محكمة سرية أو كلا سارتا إن مدحت الدولة قبل دي هذا يوم مدحوين محمد عبد الله فرماجو سدوا كلنا مدحوين فرماجو إسكا إن دتر باقي ذي يجي إيمانه أقل كسرية برلمان كا سلام أورن كرو قصب بين قناة ساي إن فرقينش الشيء اعتماده مدحوينها هرشبة لمحمد عبد الوارع يا شركة لوا مرق كهذا يخو بدي زي وحوي هدي النجا أو هو جميش الصومالية ده عن حل جاري وينه أو عن وحن كون شين وينه وحين نقد أنت إن فريقلينش الشيء انتي وحوي قعمها هنا لسه وقلان ومركز طبعا دي هو جمياشة ما تباش عالم في الارض ويو نين اي نوقص بيدونا وح انك اي نهربين او ايو اي هربان ان وحوي دالك لقصم ايو او قان ايو اي نوق قاران حدي انك ان قان قاروين حدي مركز هو جمياشة الصوماليات اي وحلة تابان كرو ماشا كسو ساري وايان او وحوي ايو اي وده هذا الكوضو من مرد الله ونقون وايو او تنازل ايمون وايو oo danta qaranka iyo danta umada Soomaaliyeed loo tanaasuli waayo waxa ay man doonta in xubnaha beesha caalamka gaar ahaan ku ugu saameynta badan iyo kuwi kale waxa way iyagu intaas raacsanba in ay ku qasbaan in ay go'aan gaaraan arabitaankooda ahayn marka waa waxyaabihii laga digay way marka hoggaamiyaha Soomaaliyeed iyagu waxa way wax la iman waayaan waxba loo keenay loo yirin doona waxa ma dad ka dhici doona doorasho noo cidna noqotay وتهي داوديال آد أي أمها سنيها سيد إلك عسي وحن سوغان نقب قبضي يقنان اتك برامجك انتان ديب وقوكل مينو برامجك برامجك حيقا وحن ادنك قتقينا سيدا سينا بدقليو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.